saraye guud ee mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed wuxuu maanta kormeer ku sameeyay taliska guud ee ciidanka suluubta Soomaaliyeed ku yaala wadada X control Afgooye oo ah wada isku xirta Muqdisho ila Afgooye waxaana uu sidoo kale sheegay in taliska guud qayb ka mid ah uu ku socdo dib u dayactir si ay u dagaan ayuu yiri ciidanka suluubta Soomaaliyeed waxaana uu sidoo kale taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed uu sheegay in taliskaasi uu saameyn xoogan ku yeeshay kuna burburay qarxi u dambeeyay ee ka dhacay wadada X control Afgooye taliyaha ayaa intaas ka dib wuxuu u sii gudbay hool lagu qabanayo munaasabad oo ay joogeen qaar ka mid ah ciidanka suluubta Soomaaliyeed isagoo halkaas kula dardaarmay ciidanka waxaana uu sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa u shaqeeya dalka balse loo baahan yahay in ay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan umada Soomaaliyeed waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed sheegay in ay u diyaar garoobayaan sanad guurada ciidanka suluubta Soomaaliyeed oo ay ka harsan tahay maalmo qura maanta inta waxaan isugu nimid inaan kuubaabinna ciidanka qaadna aqoontiisa iyo waxbarashadiisa inaan kor u qaadno shaqadiisi uu hayayna inaan laba jibaarno saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo jadiidka intaba hawshii lahayay inaan laba jibaaran isugu nimo asluubta maxuma waa fiican tahay ciidan waxaan leenahay ha la sabro dadaal badanna ha la sameeyo taas intaan uga gud kooxda lafteeda waxaan u faraynaa hadda wixii ka dambeeya waxaan u faraynaa heesihii wadaniyadda asluub annaga wax annaga meelaan dhigannay intaan is ammaani karno waa is ammaanna meelay noo yaallaan qofkii annaga wax naga sheegaan buu la soo baxaynaa taas dhibaata male meelay noogu xiranta iyo xornimada wixii loo soo maray ummadda loo sheego taasa hadda u gudbaynaa oo ugu fiican taas ogaada taas barnaamij badan ka diyaariya tan aan bandhiga la hortegi doono waxay noqon doontaa xafladda waxay noqon doontaa kuwa ayagay noqon doonaan marka qorshaha ku daro xagga culayska u badiyey xaggaha loo badiyey dadku maba ogaba wixii waddanka loo soo maray ummad badan ma oga dadkaan ma joogin dhallinyaray ahaayeen ama maba dhalalinba marka kuwaas waya kuwa la raba inaan maarta aad guubaabada ugu faa'iidaysaan taas waa middaas tabarkaasi saasuu noogu soconayaa amnigana waxbaan ka bedelaynaa shaqada halkaanna waa hagaajin doonaa waa la sii hagaajin doonaa Fadma Cabdiqaadir Xasan warbaahinta Shabeelle Muqdisho.